asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada kii hore waga yara go-ay our start again. Maanta taariikhdu waa 28 January 2018. waxaan ka hadlayaa Facebook. Waa maxay Facebook iyo muxuu taraa Facebook? Si fiican ii dhegeysa. Soo dhawaada haastala Victoria Sempre qaqayaasha jiilka saddexaad. We are Somalis G3. We are the world of Somalis G3. We are hasta la vista siempre qaqayaasha. Viva la revolution. waxaan Facebook u isticmaalnaa waa technology revolution aan ku wada wax kale aniga jiilka saddexaad aan kula hadlaa. Haddaan soo qaato the means of Facebook, you will face a book face to face. Qof walba you will face a book. Warwilka Facebook waxay u face gareeyeen like a book oo taariikh oo harayo wax ka haray. waxaana waaye Facebook wuxuu noqday wax interesting ah adduunka markii laga hadlayo ayaad kala kulmaysa. Basicna waxa waaye you will benefit history, information, comedy, events dhacay, publicity, siyaasad, economy, publicity, dhar, and general things of life, cooperation way, communication way, will communicate you all information. When you have information, you know more. When you have information and you have information lie ah been ahana, you will be lost. Waa lumaysa, waxaad galaysaa wada kale. Marka labadaa u leh laakiin adduun weynaha benefit uu isticmaala. Waa ku salaamay Cabdiraxmaan Daahir, waa ku salaamay Alibaba, waa mahadsan tahay. So marka Facebook waxaad kala kulmay adduun weynaha la sheergareya politics, economy, sports, religion, different religion, science, and is a book that you will face. waxyaala lasoo dhigay adduunyaraha soo dhig history wax walba waad faa'iidi. But waxaan ka hadlayaa Facebook-ga Soomaalida, our friends in Facebook. Gidigeen inta life ka dhegeysanayso bal i celiya haddaan been sheegay. Our brothers and sister, it's not all that. Aan ka hadlay Facebook-ga kalama kulmaan, waxaan soo sheegay worldwide interest ma ka kulmaan, benefit kama arkaan, siyaasad kama dhegeystaan, comedy kama dhegeystaan, publicity kama dhegeystaan, policy kama dhegeystaan, economy kama dhegeystaan, sport kama dhegeystaan, waa lunsan yihin. Our brothers is not all that waxa Facebook-ga lagala kulmaan sheegay. But Facebook-geenu wuxuu noqday facing a bunch organic disgusting community, ummad organic oo ka samaysan wasaakha. Wasaakhada ugu weyn leeyihin waa jahl, waa hypocrite, waa beenaalayaal, waa khabyaalad. waxyaalaha ay ka hadlayaan dhalinyarada qaarkood marka arkay hadda life kasoo gasho is discussing. waxaan leeyahay 21st century cunug dhalinyaro ah ee shabaab ah ee Canada ku nool, America ku nool, London ku nool, meel walba ku nool, markaa arko wuxuu ku hadlayaa waxaan idhaahaa which type of person is, war halkuukan ku nool yahay, war halkuukan kasoo baxay gudaha dalka iyo dibaddaba. waxaan sambal usoo qaadanayaa oo beryahan aada ugu soo kordho oo mujtamac badan uu leeyaha si dabacaseer waa si fiican dhegeysta. waad maqasheen yarkay dhahaan deeq geesood life ku jiraa mar walba. yarkaa ama waa dhulbahante ama waa majarteen, waxaad arkaysaa disgusting doonfaar ma daahiro markii lagu leeyahy kaa waa doonfaar wasaq ah oo hypocrite ah, beenaale ah, oo sakhajaar ah, oo xishoonayn, oo beenta ka xishoonayn. deekh geesood markuu hadlayo stuubidnimadiisa wuxuu ka hadlayaa tugraaq, wuxuu kaaga dhigayaa in invasion lagu suubiyey Paris ama New York, magaaluu ka dhigayaa. waa meel laba baraaka ka dhisan, waa meel tuulo ah, waa meel aan jirin, aan qiimo lahayn, aan waxna ku dhisneyn. maanta dhan wuxuu ka hadlayaa ciidanka Soomaaliland oo ciidan, ciidanka wuxuu ka hadlayaa oo wuxuu ka hadlayaa ciidanka Puntland Soomaali, kan tuqraax markuu ka hadlay gabadhaa soo galay, sidoodaa soo galay, kanaa soo galay, all they are same. waa isku maskax, tuqraaq iska dhaaf. wallaahi hadda maanta indhaha nii furmay safarkii farmaajo ee nabadda ah. farmaajo garow buu tagay. dadka garow waxaan inay tahay Washington D C, caasimada Puntland inay tahay. waa meel baraakada leh, ay dadku coolan yihiin, dadka siya ah,
boqorkoodu mudul degan yahay. All this bullshit. Shall India la keenaa qof loo xiraya waxaa la leeyahay waa boqor. Marka aniga waa la yaabanay Facebook-ga marka anagu stupidity soo kordhiyay. Waxaa ku soo haray koo kala hadlo radio cadaalad u dhaha Somaliland ka hadlo cadaalad front liberation home cable iyo universal iyo waxay sheegayaan iyo reer Muqdisho hawiyo ay kaga dhagan tahay meesha ka yimaadeen waa aragnay dhul maaha dhul sumareeb dhul maaha magaalo maaha waqti alxajar iyo ku nool yihiin cadaalad sidoo kale hadday ku soo hartee meesha kale ay tageen hobyo sidoo kale way qaawanayd habla yar yaraa yimid oo ranji mariyay waa derbi cadoo ranji la mariyay iyo bacaadu ku dhex socday ilaa uu soo socday eeldheer baa looga ducay cabid waa ku soo maray 21 century aan ku jirnaa dadkaa waxay u nool yihiin caalam alxajari waxaa kaloo soo haray raggan abbaaya kuma qaban karo dhegeysa waxaa kaloo soo haray raggan maanta ee muqdisho joogo ee mudulood ku doodayo ee hadlaayo ee dhahayo saan ee dhahayo xisbiyaa jiro wada jir ee khabyaalad ka hadlaya banaadir maxaa gobol loogu dhisi waayo taabid muxuu subiyey kan when you see waxa ay ku hadlayaan hawiye iyo daaroodii ma jirteen iyo isaaqna ku dar aniga waxaan leeyahay dadkii dadkani maba noolo 21 century dadkani caalamka lama socdaan dadkani waa iska libisan yihiin maana ibni aadan maaha dadkani xayawaan laguma tilmaami karo dadkani dameerkaa ka qiimo badan yarkaa ay deeq geesoo dhahaan bal ila dhegeysta stupidiga uu ku hadlayo iyo qabiilka uu ka hadlayo iyo meeshuu joogo iyo wuxuu ka hadlayo it is not compared to Facebook what we are getting Facebook we are getting information we are getting lifestyle we are getting civilization we are getting modernization we are getting to see Kuala Lumpur Malaysia New York we are seeing Europe we are seeing all part of cities we are seeing wax walba ninka maanta oo Colon jooga ama ninka maanta jooga London ama ninka maanta jooga Brussels caasimadda Europe ayaa waxay kaga dhigan tahay burco ama tugraaq ama waxay kaga dhigan tahay garoobe ama waxay kaga dhigan tahay Hargeysa ama waxay kaga dhigan tahay xamar oon ognahay waxay tahay marka waxa waaye Facebook weli adinka kama faa'idin marka waxa waaye qabiilku waa tacaaruf qabiilka ma jiro qabiilka ma jiro hawiye dhan non fanno una patata hal baradho lama qiimo isaaqoo dhan isku dar wallaahi hal basal lama qiimo isku dar daaroodoo dhan wallaahi hal bisbaas lama qiimo markii wuxuu taraa waxaani dhan ee ku dhahay daaroodaan ahay absamiyaan ahay hartiyaan ahay isaaqaan ahay gadbursaan ahay ku dhahay waxaan ahay kan iyo waxaan ahay jir waxaan ahay kan gitigooda wax ay faa'iido ku hayaan adduunka male iyagoo Yurub joogay weli been ku nool yihiin they don't integrate nin wax bartay kuma jiro inta Facebook ka hadlays nin wax bartay iskool kasoo baxay male afkiyay dhammayn la'yihiin qabyaaladay ka hadlayaan siyaasaday ka hadlayaan waxay ka hadlayaan farmaajiya kheyre waxay ka hadlayaan si wax loo qeybinayo waxay ka hadlayaan ku kala soo baxo abargidir wuxuu yiri baraawo meesha airborka laga dhisay waa beero waa meegnayon ka soo hadlay video ka hadlay arag dhulku waa bacaad dhulku waa caragaduud geed kama baxo geedo qodxaa ka baxo ayuu iimaannimo sheeganaya iyo duub sheeganaya marka waxaan nii sheegayaa qabiilku hebel reer hebel waaye waa adres laakiin reer hebel reer hebel dhaamo male macal madaxda dhe oo shooga dhigay soo sawiray xaflado dhigay raba inay xaflado ku noqdaan dowlad iyo kuwa daabanaya dhe kuwa telefishinada le dhe universal kulligood they are not journalist maaha dad ka hadlayo wax run ah waa dad been ka hadlayo waa dad Facebookgana wax lasoo gelinaya waa been we all know there is no government in Somalia we know that there is no government in the whole federal government madasha dhan inay madax ahayn waa ognahay waan ognahay wax kismaayo ka jiro inuu wasiir soo fariisto afar qofood soo afduubo jareer weyn u dhaho anagu nabadaan qabnaa waxna nama gaar waa been maxaa wasiirka keenay waa dad guryaha laga soo bixiyo lacag la siiyo la qasbayo we know somalia wax ka jiro every single place of somalia dhibaa ka jiro meel walba dhibaa ka jiro
Soomaaliland dhibaa ka jiro, Puntland dhibaa ka jiro, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, madash gobollada dhan iyo tuulooyinka iyo magaalada khaasatan xamar dhib weynaa ka jiro. Dhibka ka jiro waxaa waaye waa dad jaahil, dad masaakiina, war waa dad aan adduunkaba la socon, waa dad aan adduunka ku tirsaneyn, waa dad maanta googlegaa ku dhufitaad Soomaaliya tiraa the most poorest country in the world weeyaan, poorest country in the world of what? First of education, second of feeding food, third sickness, abaaro, gaajo, dhibaato. Dowlad ku nool waxa weeye samafal, NGO ku nool, solidarite ku nool, mushaharada madaxda la bixiyo, macaawinaada la keeno lagu tunto, wax walba we know. So what we benefit from Facebook? We benefit inuu deekh gees oo heroya noqdo ka hadlo tukhraab. La xawla walaa quwwata, who's tukhraab? Waxa tuulo ee laascanood, gabadhaa mar America ka timid laascanood fiina tuulay joogtay. Marka waxaad ka hadlaysiin anu waan ilaga habanahay. Kuwii faanaya hobyo waan aragnay waxay tahay. Kuwii kaloo oo hadlayay ka hadlayay meel walba gobollada dhan uu soo maray madaxweyne waan u jeednay waxay ahaayeen. Gabar yaro ooneyso, dhalinyaro ooneyso, oo dowladnimo arkin, oo madaxweyne arkin, oo madaxweyneay arkaya iyagana ay fool xun yihiin, oo meeshu maraya laami lahayn, infrastructure lahayn, logistic dhan jirin, iskoolla jirin, dhulsomareeb caasimaa laga dhigay maxkamad ma leh, iskool ma leh, cadaalad ma leh, sheekhaa haysto, afar wadaadaa quri qaatay. So we are talking about what means of nation. That is not a nation. Somalia used to be a little bit nation waagii siyaadaray, but little bit waagaa xataa waxyaalo badanaa maqnaa. Somalia never became a nation since 1960 waxay u yaalo waa ero. Now is not a nation Somalia. Lama oran karo is a nation. Lama oran karo there is a government. Lama oran karo there is a cabinet, waa garanaynaa nimanka wasiirada. Lama oran karo there is a parliamentarian, waa afar oday oo shalay dameer wada iyo shaal loo xiray. We are talking aqalka sare. There is no aqalka sare. There is no senator. Adduunka lama arag senator criminal ah. Cabdi Khaydiida lagu leeyay is not senator. Waagii Sabalaar wuxuu suubi waa wada garanayna. Cabdi Khaydiid is not senator. Muuse Suudi is not senator. Wariyaa iga fariisa, xaa sheegaysa, xaa yeelaysa. Haye, Salaad Cali Jeelle aa lagu leeyay waa siyaasa. Is not siyaasi, waa shactaroole. Maxamed Dhaama Maka Xaji Banaadir. We don't have a radio. We don't have information, we don't have policy, we don't have union politics, we don't have union community, we don't have dad waxbartay. All kan waxbartay ayaa qabiil ku naqanay. So we have an illiterate people. We have a people, their mind, their personality. Wax jira maaha, maxaa dhacay? Personality-ga lagu sheegaa qofka marka uu xigmad yeelanayo waa markuu cadaalad garanayo, waa markuu shaqsi ixtiraamayo, waa markuu human rights uu garanayo, waa markuu oranayo qofkaa waa addoon, qofkaa waa jareer, qofkaa waa midgaan. Landheere iyo langaab waxaan ku maqlay keliya dhilooyinka, taa waa laan dheerta, waa siil dheerta, langaabna taa waa virgin weli. Marka waxyaalihii aad dasheen shaqo waa ku caayseen, waxaad tiri jeere waa midgaan, kan hilibka qalaya waxaad tiri waa hilible, kambirta tumaya waxaad tiri waa tumaal, waa boon. There is no way adduunka kama dhicin, and no place in the world ninka shaqaysto, wa xisbiga ugu xoog badan waa Labour Party alla, ninka shaqaysto la dismilad gareeyo oo la faaninayo kan tuug ah oo taabid oo kale xaaraamiga ah, kan buko nikrofilia ah ee yariiso iyo la faaninayo laga dhigayo siyaasiyiin soo baxdaa lala dagaalamaya, this point halkan ka qaato. Marka waxaan nin sheegaya, you people are lost, completely lost, and you rate. Why? You will never succeed. You will never succeed. Jahal hormaray lama arag. Jahal ku qawin yahay, ku foolxun yahay, maqabaysto, caafimaad ma qabo. Jahilnimo libistaa tihiin. Jahil will never succeed. Dhalinyara aan ila hadla. Gees deekh geesooga waa nin yar. Wax kuma taraya Facebook. Go school. Go technical school. Wax baro. Adiga wax noqo.
iska daadaaradood wax ka dhigi waxa ku taray male kuwa kale midnimo qaran adinka wax naqda midnimaha raadinina midnimo noloshaada raadi wax baro ragga hadlay waxa bartaan waad ka duwantiin waxaan adinka nila hadlay gabar cabdixamar ka hadlayso shaar ku dhigan wadato naaseeda dadka tusaysa I'm talking about something sense dab aseer is lost waqti ma haysto wax ku barto maama malyuun waqti ma haysato we don't need I am most graduate person meesha ku jiro saase tayna ma sheego waxbarashadeed adinka rabaa inaa wax bartiin maanta waxaa laga hadlayaa wax hygienic ah nadiif ah nadaafadda waxay ku jirtaa quruxda waxay ku jirtaa inuu qof korta dhagan leeyahay uu kala garto wuxuu dhagaysanayo waxa kale war maanta dhan qabiil dhagaysanays maanta dhan taabid dhagaysanays wax makaa soo gelaya waa maya wuxuutaa maxamarad ku baahan tahay isagoo nin soo shaqo tegay oo iga aqoon badan yahay dabaaseer ma gaaro anigaa dadku ugu liito laakiin anigu waxaan ka hadlayaa gidigeenna bal ku naqda dhagaysta facebooka wax lasoo dhigay iyo wax laga hadlay disgusting wax qof ibni aadan dhagaysan kara maa wax qof in yar maskax qaba dhagaysan kara maa mind open ma tihiin maskax xiranaa tihiin maskax qabiil ku xirmatay maskax jaahilkii ilbaxnimo u naqday maskaxkii aqoonta yaraa wax u naqday maskaxkii tuugaa wax dilay senator u naqday poor people aan leh so hasta la victoria sempre kaqaanyaasha waan islaamaya meel baad joogtiin waxaan ka hadlayaa anigu waxa waaye facebook barta micnaha facebook is a book interesting ah oo aad wax ka baran kartid wax kaga dayan kartid wax ka qaadan kartid adduunka window noqday we are using microsoft you are using google you can get every medicine aday tahay tijaara aday tahay si shirkad loo suubiya aday tahay wax walba laakiin waxaa ku mashquulsantiin taabid for you taabid is the most educated person ummadda wax u qabtay wax aan aniga nigala hadlooyo waxaan la hadlooyaa dhalinyaro you people you are more lucky than qaqaan more lucky than farmaajo more lucky di qof walbo adinku waxaad tihiin lucky markaan leh maxaad tihiin shabaab waa rasuulku wuxuu dhihi jiray macshar qoomarku dhahay wuxuu hormarin jiray yaa macshar shabaab dhalinyaraa tihiin who is dhalinyaro waa hoobkayga waa hoobkaaga markaad da-yarto waqti leedahay waayo dhalinyaro waa guusha waxaad guulaysanay markaa waxbaratid ayaa waddan iyo dad iyo hooyada waalidka waxbari kartaa waayo dhalinyaro waa mustaqbal waa future you will live another 40 years we all gone kullu ibni aadan daaqa talmooda la yidhi adiga laakiin maanta tii ilaahay inay ku timaado maahane janisaad waxbaratid janisaad ku cibaadaysatid janisaad wax ku shaqaysatid janisaad wax ku aliftid janis aad talent ku noqotid janis aad horumar ku gaartid ayaad luminaysaa oo waxaad faaninaysaa tuug iyo sharmuuto iyo qaniist iyo wax ka hadlaya saliidda futada iskaga shub where are we war halkee joogtiin maanta war maxaad ka hadlaysiin maanta janiska aad maanta hesheen we are the world somalis jitrian adduunka dhananahay min cashara qomar 40 yoom asbax minhum gaaladaa ma ujeedaa diinta maahane waa inaad ku dayataan maxaad kaga dayanaysa inaad injineer noqotiin maxaad kaga dayanaysa inaad doctor noqotiin maxaad kaga dayanaysa good politician inaad noqotiin ninkii kasoo baxay dhadhaab ee maanta canada joog waa wasiir soo dhalinyaro ahaa so he ran his life wuu u shaqaystay noloshiisa from school to university to shaqo to wax walba to profession waad lunsantihiin waa ludsantihiin deekh geesood ayaa maanta qof iiga dhegeysiin waa lunsantihiin dabacseer aad dhegeysanaysi waa lunsantihiin maamaliyo aad dhegeysana waa lunsantihiin hablo badanoo soo galo magacyadooda waa tirinaya haddaan dhaho mantaq baa iqabanaya qaarkood soo waxaan ileeyahay let's change our facebook let's clean the book recycling ku suubi wixii xun ka tuur friends xun iska tuur qaado wax ku anfaco wax ku soo dar wax ka kordhi intaa waxaa ku qaban kartaa inaad wax baratid if you are not educated wax ma ka hadli kartidba ninka aan cilmi lahayn waxbarasho lahayn jornaal ma akrin karo daawada loo qoro ma akrin karo consopevole ma
كاسي وحما اوغو اني وانا كونسوبي ولا انا وحان اوغا وحان اني لغا هادلا وحاد اوكتهين سومالي اونجرين وان ودا اوغنا سو دولة دهين وان ودا اوغنا سومالي او داد كمان تا اسهيفتا داد اسدلينيين وان ودا اوغنا سومالي ان اسدلميس وان ودا اوغنا سومالي ان اقريه داد كهستا وان ودا اوغنا داد كهستا وان سومالي ديبر قدير ابقاليهين با جيغان وحان كل مقعلة وان اوغنا يوحيين حتى سومالي لان وان سومالي قرون داد كمان والبوا قرون مرحبا نيشيغيا فيسبوك كفايديست وروايد فيسبوك الصماري فايدني ومجرد هاستا لا فيتوريا سامبر مع السلامة.